iyo gudameyntii magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana ka qayb qaatay soo dhaweynta murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi shacab tiro badan oo ahaa taageerayaasha xisbiga cadaalada iyo daryeelka u cid cuqaal wax garad iyo iyagoo si weyn u soo dhaweeyey murashaxaasi murashaxa axmed muuse aabiyan ayaa meel fagaaraha dadweynaha kala hadlay magaalada yagoori isagoo ka mahadnaqay soo dhaweyntaasi isagoo sheegay in wax qabad weyn qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka reer yagoori shaqaygii magaaladaydii xuduntaydii aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad baan idinku mahadnaqayaa aad baan ugu faraxsanahay maalin taariikhiya weeye magaaladii aan ku barbaaray saxaamadda ka bilaabay wax badan noosheeda aan ku qaatay kusoo noqnoqday in maanta sidan ballaaran laygu soo dhaweeyey oo waxaan filayay weeyaan waana wax aad taariikh u leedihiin aad baan idinka mahadnaqayaa bacadkaa taagnaydeen ilaa xalay diyaargarowdiibacadkaa taagnaydeen ilaa maanta aad baan u qiimaynayaa degmada naar cadeeye waa degmo qadiima waa degmo magac leh aadna runtii ugu kortay ilaahi subxaana wa tacaala nabadgeliyo daad haysataan iyo wada noolaanshaha haydiin sii kordhiyo haydiin daa'imiyo aad baad mahadsantihiin xisbiga uucid waanaa murashaxiisa madaxweyne ku xigeen markii u horreysay oo qof degaamadan ka soo horjeeda uu noqda weeyaan innaga ayaa dhisanayna madaxtooyo iyo maamul aynu leenahay ma aha nin kale dhisi mayno halkan waxaan ku soo dhaweynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ucud ku soo dhawo baan ku leenahay degmada yagoori degmada yagoori waxaad tihiin xuduntii madaxweyne masharax ku-xigeenka axmed cabdi muuse abyan marka inkastoo aana wargelin badan idinku sugan oo aana caruntu ka disna ku ahayd oo shalay keliya ahayd ambabaxeedu isana waxaa idiin sheegaya waxa keliya komishinkii soo saaray inaan wax walba la gelin shalay hargeysiyo berbere iyo booramiyo wajaaliyo burcabaalaheed iyo buuhoodle iyo sool ceerigaabo iyo baran bulshadii ku noolayd baaq waxay bayaasheed ucud inay ku biireen maanta xisbiga ucid musharaxiisa madaxweyne ku-xigeenka ee la huba waanu halkan ku soo dhawaynaynaa oo aanu dhalasho ah iyo ficil bale ugu dhiidhiinay waxaanu leenahay cabdi muuse aadiyan waxaan leenahay soo dhawow waa magaaladaadii in badan baanu ku sugaynay soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne soo dhawow soo dhawow waa maxamuud aadan askar maxamuud guray soomaali news tv laascaanood